xafladaadu bulaadan habeenkii xalay joole ka dhacday bariga magaalada London xafladaas oo loogu daahfuray jaaliyadda cusub ee la magacmaday East London Somaliland Society xafladaas ayaa waxaa ka soo qayb galay safiirka Somaliland u fadhiya UK gudoomiye ku xigeenka xisbiga kulmiye saddexda xisbi qaran siyaasiyiin salaadiin iyo shacabweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan wadankan UK jaaliyadda number community-kan ayaa noqonaya ee ku hawlgala magaca Somaliland community waxaana halka hadal kooban ka soo jeediyay gudoomiye ku xigeenka xisbiga kulmiye ee mudan ee maxamed kaahin iyo safiirka u fadhiya Somaliland UK mudan ee Cali Aden Cawale waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidatan rabbil alamin wa salatu wa salam ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in safiirka Somaliland ee dalka UK sultan maxamed xaji xuseen oraaga weyn professor jaamac muse jaamac madaxda kale ee fadhida madaxda xisbiyada dadka reer UK halkan fadhiya dhamaantiin mudanayaal iyo marwoonba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan runtii marka hore u mahadnaqayaa dhallinyaradii hablaya inamaba fikirkan uu ka soo maaxday soo iyo dhallinyaradii qabanqaabada shirkan maanta inoo samaysay nagu marti qaaday aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin hawl muddo kara oo meelmar ah oo maxaan ku dhahday dan mustaqbal oo umadeed ay ku jirto ayay ku fakareen insha allahu ilaahayna ha la qabto waan hambalyeynayaa ururkan maanta halkan lagu aasaasay aynu ka soo qayb galay maxaan ku dhahdayay East London Somaliland Society aad iyo aad baan u hambalyeynayna sidii raggii hore ay u sheegeen waan la joogay qoladii hore 2007 markii iid iminka ururkii uu ka hadlayay madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed Yuusuf Yaasin yaanugu baanu la joognay inay midhalo noqdeen aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa xafiiskan Somaliland East London Community wehel aanu u baahnayn buu haddana safaaradda Somaliland oo East London ahay anagu waanu soo dhoweynaynaa waanu la shaqayn doonaa insha Allah waliba wixii ay nooga baahdaan diyaar ayaan u lahay habeen iyo maalin ogaada dhalinyaro mustaqbalku waa idinka ragga la doonayo iyo hablaha la doonayo inay Soomaaliland ka iibiyaan ama ay Soomaaliland ka dhaadhiciyaan cidda aynu xidhiidhka la leenahay inu rabno inay noqoto cidda koobaad ee waxna qabanaysa oo dalkan aynu joognahay waa idinka waxaynu u baahanahay sidii hore looga dhawaajiyay inaynu xoojino wada shaqaynta jaaliyadda iyo xafiiska Soomaaliland Mission oo aynu qabano haddii Alla ilaah waanu ku tala jiraay shir weyni qaran oo aynu ku soo casuumi doono reer Soomaaliland ururadiisa ka jira UK oo dhan haddii Alla ilaah bacad Ramadaan ayaan mudanayaan iyo mar oo yaasaan fikradda waxay ka dhalatay dhalinyaro dhalinyaradaas oo wax xafladda quruxda badan aynu maanta wada joognay inoo soo diyaarisay waxaan qabaan haddii aan kulligeen aan nala shaqaysaan odayaal marwooyin dhalinyarada caruurta inaynu meel fog gaadhi doono haddii lahay ka dhigo insha allahu tacaala ta ugu horreysa waxa weeye waxaa degan dad fara badan oo Soomaaliland u dhashay oo aqoonyahana naga fikrad badan naga aqoon badan naga experience badan oo xaafadan degan laakiin ujeedadeedu waxay tahay insha allahu tacaala inaan ururka meel soo gaadhsiino oo aan ku wareejino dad naga sii fikrad badan naga aqoon badan oo halka kasii taabaqaada wasalaamu calaykum waraxmatullaahi محمود أحمد حلقلي تي في قرنك سوماليلان بريق مقالدة لندن